iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Gurbur uu aqoon maalintii shalayto isku shaandheyn iyo isku beddel ku sameeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ka mid ahaa telefishinka qaranka Soomaaliland waxa daba maanta arintaasi saadu uga soo horjeestay maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Khadir Maxamed Cakule oo tilmaamay inaan awood u lahayn inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda warfaafinta isagoo tilmaamay in hore loogu soo magacaabay digreeto madaxweyne taa beddelkeedana lagu beddeli karo digreeto madaxweyne waa kan Khadir Maxamed Cakule arintaas ka hadlaya runtii waxa weeye shalay galab warqad aan ku arkay halkan muxuu ahaayay wasaaradda oo warqadaasina ay tilmaamayso in wasiirku ku saxeexan yahay oo marka ay ku qoran tahay in muxuu ahaayay wasaaradda isbeddelo badan la sameeyey marka madax qaybeedyo iyo agaasimo waxeedyo laakiin arrinta cajiibka iska ayay tahay in muxuu anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtida wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u oranaya fahamsiinaya ama xasuusinaya wala fahamsiin laakiin waxaan xasuusinaya dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan 3 December 2017 ayuu ii soo igmaday soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23-kii bishii 2-aad 2018 ku jirno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilkaygaga qaaday ama uu xilkaygaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegtay laamika madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo ee amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed sidaana wasiirku muxuu ahaayay uu awoodda ku looyay ugu magacaabi karo ama igu bedeli karo ma jirto. Maadaama sidaa tahay sharcigu dooq maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya, taasi waa sunnaha dowladnimo wey. Runtiina waan ku faraxsanahay weliba aad iyo aad maxaa la yidhaahdaa in anigoo dhalinyaraa muddada xil soo hayay xilkana waa la igman karaa, xilkana waa la iga qaadi karaa, waa dadkan kala mid ah. Inta laakiin wasiir guri barwaaqo runtii aan xasuusinayo isleeyahay wasiirku malaha waa qoraa weliba cilmiga afka Soomaaliga ama afafka aada ugu xeel dheer. Laakiin xagga sharciyadda iyo marka la yidhaaho xagga hay-adaha dowladda iminka kolleyba ugu horeysa shaqo uu muxuu ahaayay ka gelay waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal eray oo ah wasiir dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta mid la mid a ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay wareegta madaxweyne wareegta madaxweynaha bedesha bilxaqiiqatan ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqada in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuji. Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.